aan ku bilownay toddobaadkan waxay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya. xilliga Farmaajo uu baarlamaanka dooranayay wuxuu ahaa shakhsi shacbiyad badan leh oo dadkuna ay wax badan ka filayeen inuu qaban karo. haddaba maxaa u suura galay Farmaajo muddadii sanadka ahayd ee uu xafiiska joogay? warbixin kooban waxaa inoo haya Jacfar Kuukay. madaxweyne Farmaajo markii uu ku jiray ololaha iyo wax yar uun kadib markii la doortayba waxa uu la yimid ballanqaadyo ay ku jiraan in uu marka ugu horeysaba wax ka qaban doono dhinaca bixinta mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dawladda, waxaanay dadka qaar u arkaan in arrintaasi uu wax weyn ka qabtay. hal sano yaa xiran oo aan cid sheeganaysa saaka mushaar oo dawladda ku sheeganaysa aysan jirin, taasu reero dhan ayay ka fargaraysay oo aan heli jirin hal sano oo xiriir ah mushaar ah. dhinaca kale in badan oo ka mid a Soomaalida waxa ay aaminsan yihiin in dawladda lagu ammaani karo horumarka ay ka samaysay dhanka kororka dakhliga dawladda u soo xarooday sanadkii la soo dhaafay. shaqaalihii markii la isku bedelay inkamkii iyo wixii dakhliga soo galayay dawladda ugu kordhay, run ahaantii isbedelkaas laftiisana waa guulaha ay dawladda gaartay bay ka mid tahay. bishii ugu horreysay ee sanadkan madaxweyne Farmaajo waxa uu safar dhulka ah oo muddo 17 maalmood qaatay ku maray deegaanada Puntland iyo Galmudug, tallaabadaasoo ahayd mid ku cusub dalka tan iyo markii ay burburtay dawladdii kacaanka. xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ka mid ahayd xubnihii madaxweynaha socdaalkaasi ku weheliyey ayaa rumaysan in safarkaasi uu ahaa mid dib u heshiisiineed oo ay dawladdu ku guulaysatay. heshiisiinta waxa ugu culus Soomaaliya jamaaca iyo Galmudug. safarka hadda u dambeeyay aniga aan madaxweynaha la socday 17 maalmood ahaa oo ka soo bilaabay Puntland weligeed lama sameyn. dawladdii Maxamed Siyaad u dambeysay safar saas oo kale la galaa. safarkaas waxaa ka soo baxay horumarinta oo ah meelihii la dhagax dhigay. waxaa ka soo baxay dib u heshiisiinta. inkastoo tallaabooyinkaasi ay dhinaca horumarka u qaaday dawladda Farmaajo, haddana dhinaca kale waxaa jira dib u dhacyo iyo dhaliilo badan oo loo jeedinayo madaxweynaha iyo maamulkiisaba. wax ka qabashada dhanka amniga oo ku jiray ballanqaadkii Farmaajo wax muuqda kama hirgelin. inta uu madaxweynaha ahaa waxaa Muqdisho ka dhacay qaraxii abid ugu xooga badnaa uguna khasaaraha badnaa ee caasimadda Gilgila. dadka wax dhaliilo waxa ay sheegayaan iska badaa in dawladdu ay qarax noocan ah hor istaagtee ay ka gaabisay dabagalka iyo baaris buuxda oo ay ku samayso weerarkii Zoobe. madaxweynaha oo ka falcelinaya qaraxii Zoobe waxa uu wacad ku maray inuu dagaal la gelayo Al-Shabaab si dalka looga cirib tiro, isla markaana uu fariisin ka samaysanayo meel ka baxsan Muqdisho. hase yeeshee ballanqaadkaasi isaguna ilaa iyo hadda waxba kama soo naasacadaanin. weerarkii 28 Oktoobar lagu qaaday hotelka Naasa Hablood 2 waxa uu dhaliyay in xilkii laga xayuubiyo taliyayaashii nabad sugidda iyo booliska ilaa 100 maalmood ka badan kadibna weli labadaasi hay-adood ma laha taliyayaal rasmi ah. waxyaabaha ay dadka qaar aaminsan yihiin in madaxweynuhu uu taageero badan ku waayey waxaa ka mid a go'aankii buuqa badan dhaliyey ee dawladdiisu ay Itoobiya oo ay Soomaali badan cadow u aragto ugu gacan gelisay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa hoggaanka ONLF. haddaba dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya maxay ku qiimeeyeen sanadkan madaxweyne Farmaajo uu buuxsamay? runtii 4 sano kadib baa qiimeyn rasmi lagu sameyn karaa. sanadkan hirig badan bay ku jireen oo maamul goboleedyada isku dhaceen, siyaasiyiintii xamar joogtay isku dhaceen, amnigu waa isaga khalkhalmay oo October 14 qaraxii ugu weynaa ay ka dhacday Muqdisho kuwa badan oo ka horeeyay waa jireen. marka sanad hirig badan iyo waqti dhimis badan ay galeen bay ahayd. asagoo hadii la oran karo wuxuu faa'iiday siyaasigii Soomaali ugu jecelayd oo ugu maxaa loogu taageero badnaa inuu hawada ku soo galay. haddana khaladaad badan oo dawladdiisu gashay ka sokow kadib waxaa muuqata inuu siyaasi iska yahay oo siyaasiyiinta la mid ah oo macnaha Farmaajo geeyadii iyo shaqadii hawada uu ku soo galay hadda tii socon oo nin siyaasi oo xamar joogo oo laga qaylinayo maamul goboleedyada hadda ka hor ka qayliyay dawladdiisa siyaasiyiin xamar jooga ka qaylinayo ay isku dhacsan yihiin.
dhammaadkii sannadkiina dhaafay dowladda ayaa weerar ku qaaday guriga siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur tallaabadaasoo mucaaradku ay ku micneeyeen mid dowladdu ay ku doonaysay in ay ku aamusiiso sidoo kalena ciidamo aanay dowladdu weli sheegin cidda ay ka amar qaataan ayaa weerar ku qaaday hoyga senatar cabdi qaybdiid dadka qaar ayaa arrintan u arka nuqsaan weyn oo ku habsatay dowladda gurigiisii loo dhacay maalin cad ciidanka meesha ku dhacayaa waay waa ciidan hebel oo imaarad kama war heelle war imaarada waddanka ma ayaa ka dilay dowladda Soomaaliya ka talisay ma imaaradan anigu u dooranay ma Ciraaq ma u dooranay waddanka ma Zimbabwe u dooranay aniga dowladda u dooranay inay tiraahdo dowlad hebel ba soo weerartay marka waxa xoogaa waa arrin nuqsaan oo muuqdo way dowladda haddaba mucaaradku sidee bay u arkaan waxa uu hirgalay farmaajo muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayay waxaan ku qiimeyn lahaa qiimeyn laba dhinac leh dhinaca koowaad waa qiimeyn kumeel gaarnimada arrimaha amniga la xiriirta ta kalena waa mid la xiriirta kumeel gaarnimada arrimaha siyaasadda anigu sideeda waxaan aaminsanahay dalka weli inuu ku jiro kumeel gaarnimo inuu ku jiraan aaminsanahay sababtoo ah lama qabanin howlihii dhammaa ee dastuuriga kumeel gaarnimada looga bixi lahaa tilaabna loo qaaday sidii looga bixi lahaa kumeel gaarnimada amniga ama kumeel gaarnimada siyaasadeed jawaabtu waa maya tilaab dhinac looga qaaday uma jeeda keliya waxaan u jeeda xasilooni darro siyaasadeed oo in muddaha soo socoto oo kasoo bilaabatay in la isku dayo in la bedelo maamul goboleedyada in siyaasiyiinta la baacsado oo la weeraro dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay u muuqdeen kuwa ka siman taageerada iyo marxabaynta madaxweyne Farmaajo markii xilka loo doortay balse hadda dadku way ku kala aragti duwan yihiin sida ay sheegayaan qaar ka tirsan dadweynaha magaalada Muqdisho degan amnigan wax badan oo ka qabtay runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah hadii Ilaahay raado taas intaas in ka weyn inuu noo sameeyo ama noo qabto insha Allah because sida wax u socdaan waa si aan ku faraxsanahay ku qanacsanahay dhamaanteen ilaahay kharasi waxaan ku raxmaay xilka ay muddada sanadka ah wax iska bedelay oo sidii xilliga xasan sheeg unba meeshaadii baa la jooga qaraxyada sidoodii u dhacaan wadooyinka way xiran yihiin dhalinyarada shaqo la'aan baan baa ka jirto والله wax isbedel oo farmaajo uu noo keenay sida uu weyn aniga aan sheegi karno haba yaraatee ma jirtaan aaminsan aniga ahaan